marka laga hadlayo xayawaanada ugu halista badan dunida maskaxda dadka intooda badan waxa ku soo dhacaya xayawaanada waaweyn ee halista ah sida libaax oo kale hase ahaatee xaqiiqadu way ka duwan tahay sida loo malaynayo xayawaanada galaafta nolosha dadka ugu badan sanad kasta dunida ma aha xayawaanada waaweyn ee laga cabsado balse waa kaneecada cayayaan yar oo inta badan loo arko wax dhib yar waxay ka mid tahay bahda ballaaran ee cayayaanka gaar ahaana kuwa lababaaleyda ah inkasta oo ay cabir ahaan aad u yar tahay kaneecadu waxay dunida ku dishaa in ka badan 600 oo kun oo qof sanad kasta tiradan ayaa ka dhigaysa noolaha sababa dhimashada ugu badan caalamka sababta ugu weyn ma aha kaliya qaniinyadeeda ee waa cudurrada halista ah ee ay gudbiso marka ay dadka qaniinto cudurrada ugu caansan ee kaneecadu faafisa waxaa ka mid ah duumada ama malaariyada dengue fever ama basixumada yellow fever iyo zika virus duumadu weli waa mid ka mid ah cudurrada ugu waaweyn ee ay kaneecadu gudbiso gaar ahaan dalalka Afrika kaneecada dhadiga ayaa markay qaniinto qof cudurka qaba qaada jeermiska dabadeedna u gudbisa qof kale marka ay dib u qaniinto habkan ayaa cudurku ugu faafaa bulshada dhexdeeda khubarada caafimaadku waxay sheegayaan in kaneecadu ay si gaar ah ugu taranto meelaha biyuhu fadhiyaan iyo qashinka aan la basrin oo noqdo goobaha ugu habboon ee ay ukumaha dhigato halkaas ayay ka bilaabantaa khatarta caafimaad ee gaari karta qoys xaafad ama xitaa bulsho dhan Somaliland markaaynu eegno dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyay waxaa si weyn u kordhay xanuunka xumadda oo ay kaneecadu sababto xanuunkan ayaa noqday mid si fudud ugu faafa bulshada saameyn ku yeesha caafimaadka dadka marka laga hadlayo kaneecada iyo dhibaatadeeda kuma koobna dhimashada iyo cudurrada ay faafiso oo kaliya waxay sidoo kale culays dhaqaale saartaa qoysaska iyo nidaamyada caafimaadka waxaana sanad kasta lacaga badan lagu bixiyaa daaweynta iyo ka hortagga cudurrada ay faafiso ugu dambeyn waxay isweydiin mudan sidee lagaga dheeraan karaa ama gaashaaman karaa dhibaatooyinka kaneecada iyo cudurrada ay faafiso waxaa lagaga hortagi karaa tallaabooyinka soo socda in dhammaan laga saaro meelaha biyaha wasakhda ay fadhiyaan kuwa kalena la daboolo si aanay waxanta u dhigan kaneecadu in la isticmaalo waxyaabaha lagu ciribtira kaneecada ama lagu buufiyo iyadoo meelaha ay ku badan tahay lagu isticmaalayo waxyaabaha lagaga hortago sida mara kaneecada daweysan in xoolaha iyo xayawaanada kale ee la haysto laga nadiifiyo meelaha ay u hoydaan sidoo kalena in laga hortago meelaha biyuhu fadhiyaan ee u dhow cabdicasiis ciidid cilmi warbaahinta qaranka